العين يشتلو ما يكونوا بطو لا وين يا نافذ إنه هدي إلى هون بركة دعامة دينا وارمة دوني نوح ما ندوني نو دابنا إلى ديك هذا سماستان كلاهن أو واحد دونان كسماستان إننا نم عينو دبر كذا هم يكون تكلم وهم يقول بعينو ما تبعنو والحكمة وحنا عينو ولا شيء كنو سومالي لا ولا شيء كنو وينو لا نورانينا أو وضع نورانينا إهل بينو نهاي أبتيال بينو نهاي أدي إلى هم حيدك بينو نهاي حيال بينو نهاي إد إلى هاي أبو تو إسكاكين حتى مجد إد إلى هاي أبو تو إسكاكين حتى ما تشكي إن أين نبد وحدة إلى هو أين بعد دونه دقي ما دينا إن أين نبد كبعد دونه هدي الله حلو هل كان نقود ما ينبعي وروح وي انت هتين تقال تقال كيلو متر بو ما يقدر يوتي محاي نقم معنا قيا أما ينو بيري إن أين نبد قابل نو دكات قرران كتر ميتم دكات قرران إن أين كتر ميتم أو أين نبد ولا قادم وأين وضع نورانو هذا ما قرأتي وين وضع نورانينا أو وضع نورانينا إهل بين النهاي أبتيال بين النهاي أدي إلى هم حيدت بين النهاي حيال بين النهاي إد إلى هاي أبو تو إسكاكين حتى ما تشوف إد إلى هاي أبو تو إسكاكين حتى ما تشوف إلى ما ذي الريال أدي الريال والله الله يا أبتياش يا الله يا واي يا مغليا واي يا مغليا احمد جلاد ولاد جلاد هياد خالد محمد موسى يحيى عيد كاستا او اين درسنا هاي وين لهنا وين ابهرنا وحلو لنا هاي ونبد بان ديار هاي نبد ديار موتي هدي نبد ديار ونقول ويا رو اي دي نبد اينك ديدان الله لو الله لو يطلعك أني كم ياك سوي ما كرنا إنسان نين دقال نين دقال يجا في أنا ميوشيا ماي ما أنت أنا جو هنديار وهايلين ونبات قاعد الله ديار ومي إن عينو يشتلو ما يكونوا بتو لا وين يا نافق إنه هدي إلى هون بركة دعامة دينا وارمة دوني نو ما ندوني نو دابنا إلى ديك هذا سماستان كلاهن أو واحد دونان كسماستان إننا أينو جاي بكرني صح؟ أينو دبر كذا هم يكون تكلم وهم يقول بقى أينو ما تبعنو والحكمة وحنا أينو ولا شيء كنو سومالي لا ولا شيء كنو وحنا لا يا هاي أبار برا أبار بري دايرة نقول بكيس كان وجو بدلي بيرك كوك سوني يا صبحي قواري ذا كام معقولة صوت قلاي نيك هالك فدي السركال كه ولي وان حسوستايو يو دور بيا هدينا دي عرقتين وبلاي مايو أن لها رير بدن بنان كبو هرايو صوت قلا سيدا رير هانو كره صبح ييغا حميد نولا شي صبح ييما صو مارين حدنا إلهي با قرب خيسيي إلهي با رقسيي الحمد لله صبح واكو بحسني نيك هالك فدي تاريخ دي لو غاي مركي صوت قلا بلغو يرو ورئير نست مركاسي دين أنا قمان امان نسشي فرنتين لغيو دفاع عنو قيني وحن الله نهي أنا قمر سنجلي وحي ما قالوا أنا هاي ما قعان بداقنو يوينا ولا شيء ودحضي لك إني هاي رانو بنا كسو نقضي ورسنجلي يا ودهر دين كله أنا قو إذين نبي حتى أن نفسح دين إذي كي إذي كرتا حتى أن نعرسين إذي كي إذي كرتا ترير دهار يدهو وادي سلاني aad baan ugu faraxsanahay hal sano oo aan soo dhaafay 2023kii anoo ku aaminayay inaan dhahar arko inuu hal hadda ii suurta galiyo inaan dhahar imaado aniga oo markii igu horeysaan dhahar imaado waan ku faraxsanahay dad sidan u wanaagsan horta wanaag baa idinku tuhmanay kaan idinku tuhmanay labadiis baan u aragnay anagu dee horta jamaahiir kama socono laakiin soolo dhan baan u warkasidnaa soolo dhan waan waridi ka sinaa lascaanadu waxay idin leedahay dhaharay gubaa tahay oo anagu deedima abaal celin karno idinma odhan karno abaalkiina gudi karnaa laakiin waxa la yidhi maanta oo kale ninkii buur dheer kaala baxaa qof walba beerka waa ka ogsoon yahay horta in yar baan wax idin faahfaahinayaa waxaa idin barayaa magaca jamaahiir halkuu ka yimi
iyo meeqaamkiisa een markii magaca jamaahir la aasaasay waxay ahayd 2012kii bishii 12aad bilowgeedi een waxaan u maleynayaa de hall baan ku jirnaay magaca markii nalo bixinayay banaan baan u fadhinay banaan baan nalooga bixiyay horta isma lahayn halkan soo gaarisa isma lahayn guulad rag badan oo aanan geeridooda ku faraxsanayn aan ku waayay baad guushooda ku daashoonaysaa een waxaan u maleynayaa intii soo dhaaftay subax walba waxaan jeclaa inaan geeriyoodo oo geeridan xiiseynayo sababtoo ah qofka shahiida aniga igana sii badan haddaan xanuun u dhinto maanta waxaan isleeyahay dee shahiid ma noqonayo waayo haddii aan xabad markaa ku dhimo lahaa shahiid baan ahay horta halgankaasi wuxuuna baray waxaanan cilmi u lahayn anuu mid baa idiin sheegayaa ilaah iigu duceeyay horta inaan isku soo karo inaan qalin dib u qaato waan ilaawo inaan wax barto sababtoo ah wax iga tan weyn baan bartay adigu gabadh yaro 18 jir hooyo la baray miyaa qalin ku noqonaysaa waxaan aqaanaa sida hooyaha loo rido keliyaaka waxaan aad ugu faraxsanahay horta markii aan yaraa oo aan ilinta yarahaa waxaan ka dhihi jiray colaadaha sokeeyey iyo qofarti iyo qofartiyaysayaan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ilaa laascaanood ilaa dhahar intii aan soo soconay aan arkayay dhul dhulbahante warsangeli marjeerteen cid walba ay taallo oo nabad lagu degan yahay waxaan horta idin leeyahay reer dhahareedo maxamuud aartiyo waa isku fac baynu nahay dhulbahantii maxamuud aarti marka la yidhaahdee magiciinu sare keenana ka sara mar ilaahay idinkii garabka iyaga sidaad u tihiin baanu garabkiina u nahay waa markii aniga warsangeli wax iima galo aan ahayn magacaan wadaagno iyo inaan walaashay u dhaxday inaan aniguna kusoo noqday warsangeli iyo dhahar degan intaasuna waxay tahay dareenkaygaan idinkala hadlayo caawo dhan dareenkayga taabanayseen marka waxaan idin leenahay aynu dad badan isdhaafsano reer dhahareedo waan dad badan isdhaafsano maanta jaamacoodkii baana kaxeeyay intuu dhul halkanana geeyay buu yidhi wixii jamaahiir soo guuraysa halkanaa dejinayaa jaamac waxaan leeyahay annagiina soo rartay hablaha qaar noo rar oo geelaascaanood waxaan xiisaynayaa in la isku dhex milmo waxaan xiisaynayaa deegaano gaar loo kala leeyahay inay yaraato oo aynu si wacan u wada degno kolay anagu idiin nibiye haddaadna fasaxdiinna idinka idin jirtaa haddaadna calisiinna idinkayna jirtaa waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaalkay jaamac oo aanan halkan ku arago haddeer maqan jaamac maxamed aadan jaamac axmed aadan oo ah qofka keliya subaxii gawaadhida jaamac uu la soo galay ninka halkan fadhiya sarkaalka ah weli waan xasuustaayo duhur bay ahayd inaad aragteen ubala imaayo aan lahaa reer badan ay bannaanka ku hadhayo soo gala sida reerahan oo kale subaxa iiga xumayd noloshay subaxa ima soo marin haddana ilaahay baa garabkay siiyey ilaahay baa raggi siiyey alxamdulilah subaxa waa ku baxsanay ninkii halkaa fadhiyaa taariikhda ila ogaayo markay soo galeen baa lagu yiri war yar nasta markaasay dhaheen anagu maan imaana sashay furintaana la geeyo difaacaanu geynay waxaanu leenahay waxaan leeyahay abaar bar abaar burya dheeraada nin walba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsoonay